si aad u hesho xogaa cusub, si aad u noqoto qof tayo leh, si aad u noqoto qof qiimo leh, waxaad u baahan tahay information badan. Su'aasha ugu badan ee la isoo weydiiyo waxa weeyaan sidee ku heli karayaa dad aan isku fikirnahay, asxaab wanaagsan ama saaxiib wanaagsan oo aan isla shaqayn karayno ama isku hadafnahay, aan isku mira dhalno, xaggeesa laga helaa? Marka koowaad waxa weeye laba shay baan ku sheegay. Marka dadka la saaxiibto qof hadafkiisa ka mira dhaliyay, guulka gaaray, meesha uu socdo gaaray, ma fududo. Waxa weeye sababtoo ah dadkaasi waa dad mashquulsan, waa dad waqtigooda u qorsheysan yahay, ayna adag tahay in ay qof si fudud ay ku bartaan ama aad isku barataan. Soo marka koowaad waxaad u baahan tahay si aad dadka ula saaxiibto inaad adigu noqoto qofka aad rabto inaad la saaxiibto. So become the best. Sidaad u noqon karaysaa qofka ku waa inaad horta marka koowaad adigu is alluus karayso. Waa maxay waxyaalada ka dhiman? Maxay inaad noqotaa rabtaa? Halkeed u socotaa? Qof sideeya inaad noqotaad rabtaa? Marka aad dejisato qofka aad rabto iyo meeshaad u socoto iyo qofkaad u ekaanayso 10 sano 5 sano aad dejisato qorshaha, den ku dhaqan dabeecadiisii qofka. Ma qof wax akhriska jecelba? Ma qof wax dhegeysiga jecelba? Ma qof ganacsi sameeyaba? Ma qofka noqoto ee dabeecadihii iska aragto ee adigu ku dhaqmayso? Waa soo jiidanaysaa dadka kalena soo sameyso. Talabaad waxa weeye marka waxaad uga sheekeynaysaa sidii aad ku bilowday qisadii meesha ku tagtay, qof kastaana processkan uu soo maray, laakiin way kala duwan yihiin steps-ka loo mari karay. Marka koowaad waa inaad adigu noqoto, then markaad qofka noqoto adiga attract sameynaya inaad dadka kale soo jiisato. Waxa weeye sababta ay u muhiim u tahay inaad doorato dadka kugu xidhiidhsan waxa weeye noloshu constant ma, wax toos oo socda ma, waxay leedahay up and down. Mararka qaarkood waa dhiirri gashanta, mararka qaarkood hoos ba ujeeda, mararka qaarkood ganacsi aad qashabaad ku qasaari karaysaa, mararka qaarkood project aad samaysayba saad u malaynaysay ma si kale noqon karaysa. Marka waxaad u baahan tahay saaxiib aad la tashan karayso, aad la ra'yi wadaagi karayso, si aad dadka u hesho haddaba aad saaxiib asxaab saas u yeelato adigu qofka noqoto. Marka aad noqoto qof walbaaba uu jeclanaya inuu agtaada kasoo dhawaado, sababta waxbaad uusoo kordhinaysaa aqoon aad leedahay baa jira oo isaga ka dhiman. Dadka guusha gaadhay ee hadafyadooda ka mira dhalinayana waxay ka midaysan yihiin waxa weeye dad jecel inay wax bartaan, dad u diyaar ah coachable, wax ka barnay. Marka haddii aad meel ku takhasusto aad barato wixii aad aqoon u leedahay, qofki waad la wadaagaysaa iyaguna informationkiisi kusoo wadaagaya. Saynu muuqaalkii hore ku sheegnay waxaynu noolahay waqtiga informationka, waqtigiiba informationka aad hayso baad suuqa tayo ku leedahay, aad qiimo ku leedahay. Soo markaa si walbaba si aad u hesho xogaa cusub, si aad u noqoto qof tayo leh, si aad u noqoto qof qiimo leh, waxaad u baahan tahay information badan inaad urursato. Waxaad u baahan tahay dad informationka haya inaad ku xidhnaato. Haddaba dadka informationka haya waxaan sameynay madal ay ku kulmayaan dadka hal abuurka ganacsatada ah dhammaantood ay ka faa'iideysan karayaan si dhalinta startup-ka ay hadda inay bilaabaan raba ay fursad u noqon karayso, waqti badan ay ku qaadan karayaan, dadkii 10 sano iyo 20 sano ku jiray suuqan ay kula sheekaysan karayaan, weydiinayaan su'aalaha u baahan yihiin. Maal bishinary waxay ka dhici doontaa qaybtidii labaad dalka Sweden, taasoo iyadana loogu talagalay bulshada in lagu taageero. Haddii aad rabto inaad ku xidhnaato dad saas oo kale, dad guul ka mira dhaliyay, dad 20 sano 15 sano suuqa caalamkaasi ganacsiga ka mira dhaliyay hadafkooga, aad weydiin karayso halka hadda aad joogto marka ay mirayeen, wixii ka caawiyey inay meesha hadda ay joogaan ay gaadhaan, iyo waxyaaladii ay sameeyeen aad toos u weydiin karayso, kuu soo bandhigayaan sidoo kale siyaabay ay ku gaadheen halkaas, iyo waxyaaladii ku sababay, iyo caadooyinkoogii, qaabka ay ula dhaqmaan noloshooda, downka iyo upka ay ula dhaqmaan, sida ay go'aamada u qaataan, sida ay businesskooda ku sameynayaan. Waqti xaadirkan qarniga noolahay, waxyaalada inaad barata ay tahay, iskillada inaad barata ay tahay, sid uga faa'iideysan karaysa iskillada caalamka isbedelaya iyo teknolojiyadan horumarka gaadhaysa siyan ula jaan qaadi karayna. Marka bulshadeena waxay noqonaysaa faa'iideysto ay ka helaan xogta ugu dambeysa iyo informationka ugu dambeeyey, ay kula kulmi karaan, xogaha ku kala weydiyaarsan karayaan, laysku dhiiri gelinaya, dammaan aad ka heli karayso xogta aad u baahnayd. Waxa weeyaan linkiga halkoo saan soo dhigi doonaa, haddii aad fursad u heli karaysa inaad isuulan imato ama aad garab degantahay ama aad degantahay ama nawaaxiga isuulan aad degantahay, waxay noqon doontaa fursad noloshaada inay bedesho, aad wax badan ka faa'iidi doonto, shaqsiyadaada bedeli doonta, waxyaala badanna kuusoo kordhin doonta, anaad ka heli doonto dad aad isku hadirtihiin, dad aad isku asxaabtihiin. Marka waxaynu noo ballama inshaallah isuulan haddii aad fursad u helayso halkoos iska diwaangeli.